بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدي لهان تيم بداو دياش دا قيمها قايا يقدر انت نغم مدن وحانو دي لين يبركونا وعانا وناكسن وحلي قانا ودي دين سو مرين جلن وحي ورد الكي دبدا بابين كان عاوا نغسو قاري وحانو وركي دي لسعود سيني يعني ومحمد علي ورسمي محمد تركا الكاد نغلا سعود تانو وتلفيش كمدا حبناني بلش تي في حرو باهين دي سكواد امغالة دا هركيسا قد بدا انو وركو قدور كرون ابين كان عاوا انا وحاكم دا مدحونا جمهوريه سوماليلاند مدن احمد محمد محمود سيلانيو ايا دغه دغه دسمه صبح يلان دونتو وزاره بوسه ايسكارسينتا اي ليبريريغا قارنكا حكومه سوماليلاند ايا مانتا بلان قاداي اني ديمي دونتو تيردا كان كو ديغلياشا كو جيرا جيلاشا دالكا مناسبه بلادون لوغو خسي مالنتا اخرس كيا قورالكا دونكا ايا كدعداي هولك الشقاله الدولد ده مقاله ده هرقيسا مدن اياشا قولها ديگان كي دقمده قبل ايا مانتا يشي كالفردي قودي صدحات اي قولوه ده داودي الكواسي واقار كميده قضبده انا ورکو قد دور کرن قضبده ايا قضبه کاله ينتين ورکو قد چرنا اياد كل مغلد دونتان ورکا يگا بلسه ورکي وفتسان مركلة بركونا وعانو وناكسان داود ايال مدحوينا جمهوريه سومالي لان مدن احمد محمد محمود سيلانيو ايا داقاح ديگر دسماعو سبايلان دون دو وسارة دبوسا ايس كارسينتا ايا اللي بريريك قرنكا سيدو امورتا ورقاس النوغو ايا وريا ايقا فايسال فيفا مدحوينا قرنكا سومالي لان اكسلانت احمد محمد محمود سيلانيو ايا ساكا داقاح ديگر دسماعو سبايا دوان لو يقليلي دونو وزارة دبوسا ايس كارسينتا سومالي لان ايا برشاد الرئيس سوماليلان سي ايوغو كوب ايان قراد كودا اي اقونتو دا دعوينا جمهوريه دا سوماليلان ويويلين ايان حبناكا ميدا قوليه سي وزيرا دا ايا ساكاسو قاري عبارا كوب يتوبانكي سباح نمو ايسا عدد جيسك افريكا عرونتا لغي يقليل ايوه لسما ياشازي وقورين باما دعوينا جمهوريه دا سوماليلان احو داقع ديگي dismaa asubay loo dhagax dhigayo wasaaradda boosaha iyo iskaarsiinta Soomaaliland koorintiyanu madaxweynuhu dhagax dhigin isla markaana khudbadiisii ku aadnayd aanu madashaasi ka jeedin halkaas ay ka hadlay wasiirka wasaaradda boosaha iyo iskaarsiinta Soomaaliland mudane maxamed jaama abgal aanu soo dhaweeyay dismaa asubay madaxweynuhu maanta u dhagax dhigayo isagoo sheegay in ay shaqaaluhu kaga reysan doonaan dismihii hore ee duuga habuuri ee mudooyinkii dambe ku soo shaqeyn jireen kaasi oo buuri dhisna laga soo bilaabo xilligii xukuumadda ريتيمكي محمد سياد بري وحنا كمي ده هذا لدي وسير كسدتن يلا باتكي بش الحاج هلو لو وريقي دولدي كل إياس أفرية تضبط inta si ka dibna waxa halkaas hadal dheer oo la xidhiidha dhismahan iyo sida xukuumadu uga go'an yahay dhigsidiisa ka jeediyay madaxweynaha qaranka Soomaaliland excellent ahmed maxamed mahamud silayo waxaanu yidhi saatan danka kala madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha cusub ee loo yeegleeli doono library-ga qaran ee loogu talagalay in bulshada reer Soomaaliland ay ka faa'iideystaan waxaan halkaas ka hadashay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee geyga Soomaaliland Marwo Samsam Abdi Aden oo soo dhaweeyay dhismaha cusub ee maanta madaxweynaha qaranka Soomaaliland uu dhagax dhigayo
وعيساقنا حالكا سيكاه لي قدوميها قدد قبان قابضة نسمها لابريري قران مداني أحمد علم داهر وعيساقنا كشيكي سيدا ايكا قدد آهان وقفر حسيهين نسمها نعصب قبدي نو حالكا سيكاه لي مدحوينها قران كاسومالي لان مداني أحمد محمد محمود سيلايو آهان سودوي نسمها نيا قدد قبان قابينيسا إساقو حسي سيدا ايوغا قوان تهيكا حكومة دحان إن ايكو عيان قرانات كبرشاد رير سومالي لان مدحوينها جمرية دا سومالي لان ومدشا سيكاه لي ايا وحوي دساتن dismahan cusub ee maanta loo dhagax dhigay xarunta loogu talagalay in laga dhiso library-ga qaran ayaa ku soo beegmaysay iyadoo dhawaana madaxweynuhu ugu deeqay gudida qabanqaabada isla madasha laga hirgelinayo waa fasal FIFA telefishanka madaxa banaan ee Bulsha TV magaalada Hargeysa hukoomada Soomaaliland ayaa ballan qaaday inay dhimi doonto tirada gacan ku dhiglayaasha ku jira jeelasha dalka sida waamurta warkaasi noogu qaada dhigayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamuud Cabdiraxmaan Fantastic xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay sheegtay inay dhimi doonto maxabiista dilka ku xukumeenaya iyagu buux dhaafiyay jeelasha waaweyn ee magaalooyinka Soomaaliland hadalkan ayaa maanta waxa wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Xuseen Axmed Caydiid uu ka sheegay fadhiga ay maanta yeesheen mudaniyaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland isla markaana uu shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada ee Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax oo mudaniyasha ugu xog warramayay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland wax qabadyadii kala duwan ay u qabsamay wasaaradaasi iyadoo wasiirka uu weheliniyay taliyaha ciidanka asluubta ee Soomaaliland General Maxamed Xuseen Faarax Hiirane iyo labadiisa taliye ku xigeen wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri kulankan xog wareysiga ay maanta mudaniyasha golaha wakiilada ee Soomaaliland ay la yeesheen wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland Xuseen Axmed Caydiid ayaa waxa uu daba socdaa kulamada isdaba jooga ah ee mudaniyashaasi ay la yeelanayaan wasiirada xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo si ay ugu gurgalaan waxqabadyada kala duwan ee wasaaradahaas ay qabteen munaasabad ballaadhan oo lagu xisaayay maalinta qoraalka iyo akhriska adduunka ayaa ka dhacday hoolka shaqaalaha dawladda ee magaalada Hargeysa sida waamurta warkaasi noogu qaada dhigayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi maanta way bishutay sideedda bisha Sebtembar kuna beeganta ay maalinta akhriska iyo qoraalka adduunka ayaa munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo munaasabadani waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ciidamada bamboyda ayaa qayb weyn ku lahaa xuskan iyagoo socod dheer ku soo maray jidka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo guriga shaqaalaha goobta ay munaasabadani ka dhacaysay mas-uuliyiinta munaasabadda xuskani ka soo qayb galayna waxaa ka mid ahaa wasiirka dawladda wasaaradda waxbarashada agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare mas-uuliyiin ka socday hay'adaha shaqeeya wasaaradda waxbarashada mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale ugu waray waxa munaasabadani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare maxamed xasan ibraahim waxa aanu sheegay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay labadii sano ugu dambeeyay ay ku hawlanaa sidii ay dhaqaale ay ugu heli lahayd waxbarashada dalka si loo tayeeyo korna loogu qaado hawlaha waxbarashada dalka
سفيه جبريل عبد الله مسؤول كترسن حيدا يونسف انا عفاينكا حيدا عوية وسارد وحبرشاد يتعلين تساري ايا وحي شاكتين بقول كيب اللحية كنتن برشادة كودقن كودهان بودن كالسومالان ايهين كوا عن وحبران يضع شاكتين ان لوبا هن يحيب ان كور لو قادة لنا تيييو وحبرشاد دالكا كوحكو عياري سي مقع حارون تاقوما هي مقالة دار جيس ايا هالكاسي وحيكو صوبان ديجان حيساكا لقديسان السمرحان تانا دادكي داوان ايا كان سوقيب غالي مناسبة دحوس كاني اي ادوكو بوغين وسير دولها وسارد وحبرشاد يتعلين تسار المدن احمد نور فاهي ويساقنا مناسبة دانيكا علي ايا وحو الشاقين ان كان عصتا اي شعبي باللوبة هنيا هاي ان لقا قيب قاد سيلو حقيتي اللونا اوغادا ان عدو اللي بوحق وحنا قرطة وحنا اي اخرسو يساقو او ارمهن كاضيان وحو يلي هاي ان عاويا وحيو باهات الكامبين وين واي كاقيب قاطان تجارسة شعبك عدو اللي با اي كاقيب قاطو سين او حقيتينو او امبروف كرينو ان قف قستو او سومالان كنوري وحنا وقري فرو وحنا عطيه فرو حليقنا يقصو بيق مزا حليق ودهان بابتدا وحكا براتا جمهورية دا سومالا لانقو قياسي افر بغالك با ريا فرطان سيدا اي شاكتاي حيا دا يو ان دي بي اوكو صوبانديك تاي تيراكو بيكا سميسي قودهان با قبلا دا يدقمو انكا دالكا عبد الرحمسي يوسف حيدرو تلفيشة كمدا حبراني بولشا تيفي magala dargeysa mudanayaasha golaha deegaanka degmada gabiley oo maanta yeeshay kala fadhigoodii saddexaad kala fadhigaas oo albaabada u xidhnaayeen iyadoona mudanayaasha ay dhexmartay dood xasaasi ah oo ku saabsan xeer hoosaadka golahooda sida faafaynta warkaas xarunta gobolka gabiley uu noogaga soo diray wariyahaayaga Cabdiraxmaan Haaji ee alaaba halkaasii nooga soo warrama kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Gabiley wajigiisii labaad ayaa maanta ku furmay waji doodeed xasaasi ah kaas oo dhexmaray xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley isla markaana buuq dhashay xarunta dawladda hoose ee degmada Gabiley hadaba markii buuqaasi soo idlaaday ayaan wax ka waydiinay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley bal inay ka warbixiyaan qodobadii ay kaga doodeen iyo waxyaabihii ay isla waafaqeen waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan aanu hawlahaannu ma doon qabanayna aanu ku eegney ajabeyasha saasa aan yar u soo dhignay waxaanu imika aan maanta la soo baxnay wakiil dowladda hoose inaan xarunsaadka inta badan aad loo akhriyo waxaanu ka doonay ajabeyasha aan qodob ahaa oo xeer hoosaad ka mid ahaa oo taariikhada ka mid ahaayeen oo ka mid ah xisaab xilka dowladda hoose wixii soo galay intaan joognay sagaalka bilaa iyo wixii ka baxay kharashada gashay in soo dhagamiisa dumiyaha iyo xogayo yan soo saarnay waanka kuliba ka fadhigmo si soconaya insha Allah taala isawaan ka hadal horar ma hadalno waxaan masuuliyad ayaan dadka dadbay kamid ay kuliba ee tan waxa leh gudiga joogtada ee golaha u xisaabay oo ahayd in kal fadhiga iyagu qabtaan aya suugtiga weyn qabtaan oo tan ku keenay buka ku yimid aan soo dalbanay inaan cod kal fadhi yelano waan ilaahay heer wasaaradda gaashteen kal fadhiga inta ku suugtiga weyn runahaati kuliba dowladda gaam baan hay oo la soo doortay dadweynuhu waxay noo soo doorteen inaannu beelahadooda iyo danahooda aan ku shaqeyno waa marka koobaad shaqadan maanta aan ku gudbi jirnay waxa ay la mid tahay anagu inaan gudanayno waajibaadkayaga dastuuriga ah waajibaadkayaga dastuuriga ah anagu gudanaynaa waa maanta waxaanu dood weyn ka yeelanay sidii aanu wax uga qaban lahayn adeega bulshada ee ay ka mid ka tahay dadweynaha gobolkan degmada Gabiley ku nool ay aad ugu cabanayaan muddooyinkii u dambeeyay adeega biyaha oo dadweynuhu aad ugu cabanayaan arintiisuna ay nagu soo noqnoqotay in badan run ahaantiina ay muuqato meesha in xitaa dadweynihii kiyoosyadii biyaha dadka masaakiinta ay ka cabi lahaayeen inaan aan shaqadii laga joojiyona shaqeyn oo cidda hawshaalihii ay shaqadii ka joojisay qodobka labaad ee wariyuhu weydiiyey ee ah in kulley waa lama huraan baan leenahay in la xisaabtamo meeshan mas-uuliyad baan na saaran mas-uuliyaddaana saaranna waxayna farasaa inaanu dul iyo hoos xisaabtano wixiina soo galay wixii ummadda ku noqday iyo wixii wax loogu qabtay baa in la xisaabiyo waa waajib qaran oo meesha yaalla ummaddana ha la xisaabiyo baan leenahay wixii xasaasiyadda ka dhaxaysa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo dibadda u soo ifaxday oo aan indhaha looga qarin karin bulsho weyntii soo dooratay ee u heelanayd waxqabadka iyo horumarka ay ka sugayeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyada oo baahiyihii iyo baylihii loo igmaday aan weli fari ka qodnayn taasi oo rajo xumo iyo quus ku abuuri karta bulsho weyntii reer Gabiley ee soo dooratay golahani oo ka kooban xildhibaanada yar oo ay dadweynaha reer Gabiley filayeen in aqoon iyo karti
kaga faa'iideysan doonaan ayaan marnaba buuxin karin hadafkii iyo himiladii loo doortay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Tan iyo markii xildhibaanada la dhaariyay 23kii bishii 28aad 2012 ayaa waxa muddada 9 bilood ay ku sugnayeen magaalada Gabiley xilka hayeen ayaa waxa ragaadiyay khilaafyo u xoqan oo garbaha ka xidhay horumarkii faraha badnaa ay dadweynuhu ka filayeen inay ku talaabsan doonto degmada Gabiley. Cabdiraxmaan Haaji, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Gabiley. Daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa golaha telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Wararka kale aan habeenkan caawa idin haynana waxaa ka mid ah: tigaha oo muddooyinka u dambeeyay iska soo daba tarayay ayaa hadda waxay gaadheen heerka ugu sarreeya, taas ay noqdeen lafdhabarta isu socodka gobolka Tagdheer, taas oo ay soo gudaha u soo galeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Tagdheer sanadkii 2011. Haddaba maruu maanta wax ka weydiiyay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, darawalinta tigaha ee magaalada Burco ayaa waxay noo sheegeen faa'iidada iyo khasaaraha ay kula kulmaan wadida tigaha ee magaalada Burco. Waa kuwan darawalinta tigaha ee magaalada Burco iyagoo faa'iidooyinka iyo khasaaraha ay kala kulmaan wadada tigaha ka hadlaya. Waxaan ahay anigu lambarlaha tigaha ee u baxay xaafadda Balaase, iyadoo aad i weydiisay faa'iidada tigtu leedahay. Faa'iidada lama odhan karo oo wax dee go'an oo iyadoo u go'an ise, laakiin hadda waxa Ilaahay kaasi hadde aad ka cunaysa mbaaiyomewaadkuhelaysa. Laakiin anigu waxaan ahay lambarlaha istaanka tigaan warqadanan tigaa u qoraa tigahan kale haya. Marka anigu waxay wax iska cayimi tigaha muddo badan asalka ku soo shaqeynayay waxay loo baahnaan noqdeen maadaama gaari dibar oo fiican oo dadku u baahan yihiin noqdeen sabta si kastaba ha ahaatee, xilligan ayaa kusoo beegmaya xilli ay dowladda hoose ee degmada Burco ay hirgelisay wadooyin waaweyn oo laamiya oo ay ka hirgelisay gabi ahaanba magaalada Burco ee xarunta gobolka Tagdheer. Isku soo wada duuba hadalkan ayaa noqonaya hadalka ugu horreeyay ay darawaliinta tigaha ee magaalada Burco kaga hadleen faa'iidada iyo khasaaraha kasoo gaadha wadida tigaha. Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Wararka dhinaca dabadda habeenkan caawaanu idinka haynana waxaa ka mid ah daawadayaal: xukuumadda dalka Pakistan ayaa shaacisay in ay sii daysay 7 maxbuus oo ka tirsan dagaalyahanada Taliban
ee dalkaasi Pakistan ka dagaalama. Dawladda Pakistan ayaa ku dhawaaqday in la sii daayo 7 xubnood ee ka tirsan dagaalyahanayntii Taliban si loo horumariyo wada hadalada iyo nabadda, iyadoo la doonayo in xal loo helo dhibaatooyinka ka dhaxaysa kooxaha Taliban iyo xukuumadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegay in la horumarinayo habka wada hadalada iyo nabadda. Talaabadan lagu sii daayay maxaabiista ayaa ka dambeysay 26kii maxaabiis ee la sii daayay sanadkan in ku guda jirno, isagoo la doonayo in loo afjaro dagaalada ka socda dalka Pakistan. Mareykanka iyo dowlado badan oo la xulafay ayaa diyaariyay in dib loo cusboonaysiiyo talaabo military oo laga qaado dalka Syria xilli uu John Kerry oo ah hogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka uu ku sugan yahay magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Dalka Mareykanka iyo wadamo badan oo xulafay la leeyihiin ayaa diyaar u ah sidii dib talaabo military looga qaadi lahaa dalka Suuriya, iyadoo oo muddooyinkan dambeyl dhaleecayn xoogan loo soo jeedinayo dalka Suuriya. Adeegsiga hubka kimikaalka ah dabayaaqadii bishii hore ee hay'adaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo socdaan ku joogan wadamada Yurub ah ayaa sheegay in dadaal badan ay ugu jiraan sidii talaabo dhan loo xukuumadda madaxweynaha ee dalkaas oo ay ku taageerayaan kalana qayb qaadan doonaan talaabooyin military looguna qaadayo Suuriya. Joonkii oo ku sugan xarunta Faransiiska Paris ayaa yiri, waxaan ku dhiirigelinayaa midowga Yurub in ay u diyaar garoobaan sidii ay gacan nooga siin lahaayeen in Suuriya talaabo laga. Koonfurta Kuuriya ayaa ballaarinaysa isticmaalka kalluunka ay ka gadato dalka Jabaan xilli laga cabsi qabo in waxyeelo ay soo gaadho kalluunka ku jira biyaha Jabaan, waxyeeladaas oo laga cabsi qabo in ay ka dhalan karto warshadii nukliyeerka ee hore Shiina. Xukuumadda Koonfurta Kuuriya ayaa kor u qaadsay isla markaana ballaarinaysa isticmaalka kalluunka ay ka iibsato dalka Jabaan xilli laga shakisan yahay in waxyeelo gaadho kalluunka ku nool biyaha Jabaan. Dhibaatadan ayaa sababtay in waxyeelo gaadho kalluunka kadib markii warshadda nukliyeerka samaysay ee Fukushima ay waxyeelo u geysatay biyaha dalka Jabaan iyo noolo badan. Afhayeenno hadda xukuumadda Kuuriya ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay iibsan doonto kalluunka Jabaan wax cabsi ahna aanay ka qabin inay waxyeelo gaadho. Aqyaarteeda qiimaha qayaha iyo qadarinta naga mudanaawada nagala socda waxaan intaasi ku soo gabagabeynaynaa. Waxay war dalka iyo dibadda baabeenkan caawaan idin ka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cali Warsame Maxamed Tirike. Halkaan nagala socoteena waa xarun baahineedda koowaad ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho TV ee magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doona warka xiga, aniga iyo dhammaan baahda Bulsho TV ee kala qayb qaadatay tabinta warkani waxaan idin leenahay sidaa iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.